السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال هبي وناكسل دل هانتين مال كاسته واتكلا سعتان تي فيقا عالمي اي جبوتي وحا اتكو سوى دواتان وروحي دل كي يدبادة نغسو غاري واركنا وحا نكو دافورينا ودبادا وقدور كارول وزير كارما السلام كردقان كي وقافتا يا كولان لقاتي مسؤولين تشركة دا تشينا فيريس طويح لساراً اسمها حارون تبدح في كتشبوتشي صدن قفا يا خوجي وتيقا راح كان عاي قبل كبورنو وقوي بريدال كنيجيريا وبحين يدي كهينا قضب كاس سيدا وديال كواس وحيين قضب بدا وركتبين تتوس كتبيك عالمي جاي كتشبوتشي ايمي كان وعاد كسور دواتان وركي وفافاسا وزيرك أرمها إسلام كردقان كي وقافتها مدن مومن حسن بره أي وحمانتا حافيز كسو قابل مسؤولين تشركة الشينها تشينا فيريست تاس وقابل سن هرقلين مشروع عمد حفك قران إيشبوتي كل كاسو وقهورين وزيرك أرمها إسلام كردقان كي وقافتها أي وحوز هدوين وناكسن وقورج جي وفتي كاسي كاسو لشركة الشينها شركة سوق غورين يا وحلقو سوق هذا إسكاش قال لابد الدناع وحنا وزير كريم ها إسلام كم لقان كي وقافتو مسؤولين تو صوبان دجا ربيتان كجبوتي كو عدن در در جرين تم بدحف كقران إيه جبوتي كاسو كذا شيء سياسة ما دحوينها الجمهورية دا دريال كحاجة لقان كم كلن كاسو يا وحقيقة يبغى تيجي اسمها لقان كم مدن الدعاء لحسن أحمد يشدو كلام نتريها وزير كريم ها إسلام كلقان كي وقافتا مدن إدريس موسى أحمد كلن كاسو كديب وزير كريم ها إسلام كلقان كي وقافتا يشدو وقتiga sheenaha ayaa waxa ay boqdeen lagaarkii hore ee Djibouti halkaas oo loo bedelay miisee weyn oo lagu talagalay in lagu soo ururiyo taariikh dhaqameedka jamhuuriyadda Djibouti waana hawshaas uu xilsaaran wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta ayaa waxa uu shirkadda sheenaha First China First lagu magacaabo uu hawso jeediyo hanbaliyo iyadoo oo lagu talagalay si shirkadaasi ay uga shaqeyso dardargelinta hawlaha shaqo ee madhafka Djibouti وهكذا وزارتها بيرها بيها يترنك حولها يا واحد دجان كأسعلا كذا قاتشين برنامج كتاكلين تدتك كنول تروين كفوق دلك جودي هيسا برنامج كان يا واحد مال قري بنك جهرو مرنتها الدولة دشر ملكة وكعشان يسوي وزارتها بيرها بيها يترنك حولها وعنا برنامج كأسيكو بحصل لعقدا سديد بقل ومليون فرنك جبوتية بشار عليه إذا لغو تلاقي البرنامج ده سيا وحوي هميد مالي جديد ولغو عاوي ليهم دتك كون التولي كفوق إدل كجودي سيا يوهر جليان مشاريع لغو حوجي ليهم بحصل صار كحاجة بيرها يشيد وكلا فرشحن كم ولعسمة ده برنامج كأسيكو لغو دقاجية يا وحوي جوجة حوجيها جودة وزارة ده بيرها بيها يترن كحولها يشيد وكلا مسؤولين تا قبل كأسيد داخل حتى بدكان كأسي عسائل يا وحوي لغو صار حليها وين صوب dege mashaariic ku aadan xagga qodalka isdoo kale helida biyo oo loo gudoonsiyay lacagta barnaamijkaasi si ay u xoojiyaan wax soo saarkooda waxana talaabadaas ay tahay mid wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xooluhu ay ugu talagashay sidii loo xoojin lahaa barnaamijka xoolo dhaqatada beeraleyda sidoo kale horumarinta dalagga ee xagga beeraha iyo sidii loo dardar gelin lahaa waxqabadka haweenka deegaanada fog ee dalka gudahiisa xogayaha guud ee wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha oo ka hadlay kulanka lagu dhaqaajiyay barnaamijkaas ayaa waxa uu ka warramay mashruucaasi wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xooluhu way ka dhaqaajisay deegaanada fog ee gobolkaasi dakhil waxaan hadaladiisa kamid ah magacay wasaaradda beeraha kalluumeysiga iyo xoolaha ku hadlayna waan ku faraxsanahay si fiican ay nagu soo dhaweeyeen asceela waxaad ogtiin mashruucan waa mashruuc uu maalgelinayo dowladda Jarmalka oo gobolka dakhilna ku saabsan gaar ahaan magaalooyinka frontierka shan magaalooyin baa ii taabanaya mashruucan waa magaalooyinka asceela yubuki agna dawdooya iyo sankal shanta magaalooyinba barnaamijkan yaa laga wadaa ama biyo xireen aan noqdaan ama in xoolo dhaqatada qalab la siinayaa noqoto ama mashruucyaal dadkan meel aad degan ee beeraleyda ama artisaanka la yidhaaha wax ay in qalab ay iyagu dalbadeen la siin lahaa maanta markaa waxaan ku horeynay magaalada asceela oo maanta aan joogno oon tartankii aan sameynay een dumarka u sameynay saddexdii qof ee ku guuleystay yaan siin doona mashruuca ugu horeysa ee la siin doono ama priiga ugu horreeya la siin doono dumarka weeyaan priyada dambena waa dadka beeraleyda markaa saddexdii ugu horreeya premier deuxième troisième yaa pri baa la bixin doonaa
beeraleydana saasi leh. Marka briiga ugu horeeya wuxuu heli doonaa waxa heli 80,000 oo faran, briiga labaadna 100,000, briiga saddexaadna 30,000. Wafdi ballaaran oo iskugu jira mas-uuliyiinta gobollada waqooyiga dalka ayaa waxa ay gaadheen magaalada Samara ee xarunta dowlad deegaanka Canfarta ee dalka Ethiopia, waxaana dhambaal tacsiya ay gaarsiiyeen qoyska ehelka iyo qaraabada oo ka baxay Allahow naxariisteen Sultan Xanfare Cali Mirax oo ku geeriyooday magaalada Addis Abeba ee dalka Ethiopia sabtidii 19-kii bishan, isagoo lagu xabaalay dowlad deegaanka Canfarta ee dalkaasi Ethiopia. Waftigaas ayaa waxa uu ka koobnaa briefiga gobolka Obox mudane Cabdulmalik Maxamed Bonoita, gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Tajoura mudane Cumar Xuseen, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto gobolada Tajoura iyo sidoo kale Obox. Waxaana waftigaasi ay dhambaal tacsi tiraanyale ay u gudbiyeen xubnaha mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Canfarta dalkaasi Ethiopia, sidoo kale qoyska ehelka iyo qaraabada ka baxay Sultan Canfare Cali Mirax. Qurbo joogta reer Jabuuti ee dalalka Beljiga, Ingiriiska, sidoo kale dalka Faransiiska oo kaashanaya xubnaha maamul ee xaafadda Todobaad ayaa waxa deeq labis waxbarasho ay u fidiyeen in ka badan 200 oo caruur ah oo ka soo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseyso. Munaasabadda deeqdaasi lagu bixiyey ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulaha arrintismooga labaad ee degmada Bulcows, iyo sidoo kale wakiilo ka socday ururka ay ku buhabeen qurbo joogta reer Jabuuti ee dalalkaasi aanu kor ka sheegnay. Waxaana deeqdaas ay ka dambeysay kadib markii ururka qurbo joogta reer Jabuuti ay deeq noocaas oo kale gaarsiiyeen degmada Balbala ee caasimadda Jabuuti. Waxaana haddaba qoysaska hayntoodu hooseyso ee ka faa'iidaystay barnaamijkaasi deeq ee ururka qurbo joogta reer Jabuuti ee dalalka Belgium, Ingiriiska, iyo Faransiiska ay u soo jeediyeen hambaalyo, iyagoo tilmaamay in labiskaasi uu kusoo beegmayo xilli qoysaska hayntoodu hooseyso ee xaafadaasi ayna awoodin bixinta lacagaha labiskaasi waxbarasho. Waxaan halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb gashay. Jabuuti gala iyo kook mar u keena maaragtay dhar, mar u keena bugag, mar u keena ordinaatero. Markaas dhalintaas waxay maaragtay soo dadaaleen, waxay iska ururiyeen dhexdooda, iska ururiyeen meel ay wax kale ka soo qaadeen, ma waa lacag iyaku ay iska soo ururiyeen oo ay u soo heeganaayeen ugu yihiin inay ku caawiyaan umadka maaragtay magaalada Jabuuti jooga. Marka waa maalin farxad leh. Hadiyadna maaragtay way u soo direen dhalinta maaragtay maanta halkan joogta. Waxaa 200 oo maaragtay 200 oo dharkii iskoolka lagu galayay in maaragtay aan u yimino oon u dadaalno oo iyakuna maaragtay aan ku farxaan baan maaragtay ugu talagalnay. Wahagaag, iyadoo hormuud ay ka tahay xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha, agaasimka xarumaha horumarka bulshada afka loo yaqaan sideesiyada ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen bandhigyo ciyaaro kala duwan oo lagu qabtay qaar ka mid a wadooyinka cagtu ay ku badan tahay ee caasimada Jabuuti. Bandhigaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Flash Mob, waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyarada xarumaha horumarka bulshada ee xaafadaha kala duwan ee caasimada ka kooban tahay, iyo sidoo kale dhalinyaro ka socda xidhiidhada isboortiga ee dalka ka jira. Waana bandhig isboorti sidoo kale dhaqameed oo dhalinta u wanaagsan ee xagga ciyaaraha isboortiga iyo sidoo kale dhaqanku ay ka qayb qaadanayaan, taas oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo wadooyinka ee caasimada Jabuuti qaybo ka mid a, iyadoo barnaamijkaas yahay mid xambaarsan wacyigelin xagga dhalinta iyo sidoo kale ciyaaraha kala duwan ee dhalinta ay ku wanaagsan yihiin loo soo bandhigay dadweynaha, gaar ahaan goobaha cagtu ay ku badan tahay. Waxaa haddaba aan ku akrinaa qaar ka mid a ciyaaraha dhaqameedka sidoo kale ciyaaraha xagga isboortiga ee dhalinyaradu ay soo bandhigeen. Sideesayaasha ayaa u soo baxday magaalada si ay u tusaan waxqabadkooga ay ka dhex qabtaan sideesayaasha gudaheeda. Waxaa soo baxay sheegi hidiyo dhaqankii, doos modernigii,
waxa kala soo baxay sport de combat gi tai chi gi iyo da kaitorio wa saddex maanta waxa hawlahi ay ka qabanayeen sanada intaas ay taagan tahay sadexayaasha ay dadweynaha shicib weynaha Djibouti ay rabaan inay u soo bandhigaan ay tusaan hawshan waa hawl ku cusub magaalada Djibouti waxa la yiraahdaa flash mob flash mob ka ayuu ku cusub oo maanta ugu horeeyso waxaan rabnaana inay magaalada inteeda kalena ay gaadho ay sadexayaasha inta hadheena ay soo bandhigaan flash mob ka xiriirka Djibouti kubadda gacanta ee handball-ka ayaa waxa gabalka cala subax ay ku qabteen horyaalka kubadda handball-ka ee xagga gabdhaha qayb ka mid ah ciyaar wanaagsan ayaa waxa hadaba gobolkaasi cala subax ku dhaxmartay oo ay ka qabsoontay xarunta sportiga ee qaran ee gobolka cala subax waxaana ay dhaxmartay labada kooxood ee kala kooxda ciidanka ilaalada jamhuuriga ee gabdhaha iyo sidoo kale kooxda kubadda gacanta gabdhaha ee gobolkaasi cala subax waxaana u joogay mas'uuliyiinta gobolkaasi cala subax oo ugu horeeyay gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi mudane Cumar Axmed Waciis sidoo kale gudoomiyaha xiriirka Djibouti ee kubadda gacanta iyo handball-ka loo yaqaan xiriirka Djibouti ee kubadda handball-ka ayaa waxa xilligan ay qaadeen talaabo ee lagu gaarsiinayo gobolada dalka ay ku soo ciyaaraha handball-ka qaar ka mid ah kooxaha ka qayb qaateen ayaa wareysi la yeelanay mas'uuliyiintooda labada ekib ugu fiican isla ciyaarayaan taasoo waxaan uga gudbi doonaa finaalka hadda la yiraahdo khaasatan waxa deetaan iska leh president federation handball-ka oo mahadinaya Axmed Saaxiibkay fursad maanta waxaan insha Allah noo noqotay inay nagu soo booqdaan oo maanta xaggan laga dhigo federation de handball championnat oo demi final jooga ina arsibix lagu qabto oo ekibka walaalaheena ee JR-ta ee garda republikaanka hablaha inaan la qaadano aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu naga garab jooga 100% president de conseil regional ka oo magaciisa ku ciyaarno oo arsibix aad iyo aadna u garab joogsaday prefiga anagoona iloobeyn ekibku insha Allah waxaan jecelnahay inaan baaq dirno oo nu dirno wixii sponsor gobolkeena jira inay naga garab joogsadaan intaas sanado oo dhan waan soo dadaalnay intii aan qabanayna anagu maanta waan qabanay gudoomiyaha xiriirka Djibouti ee kubadda gacanta ee handball-ka sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Cali Sabiix ayaa waxay soo dhaweeyeen ballaarinta kubadda gacanta ee handball-ka oo la gaarsiinayo gobolada dalka gudahiisa waa kuwan iyaguna joognaa magaalada Cali Sabiix baan joognaa waxaan u joognaana waa shampiyonaagii nasionaalka handball-ka ween waxaan marana gabagabadii marka imika maanta waa play-off-kii xaggii hablaha weeyaan fiican oon loo soo dhaweeyey waxaan mahad gaar ah u celinayaa presidentka conseil regionalka mar kastaba ekibada handball-ka ee Cali Sabiixna noo daba jooga oo isaguna dee garab iyo maalba dee uu noo geliyey oo nala qabtay marka ekibka Cali Sabiixna wallahi sanadan meel fiican way kasoo gaadheen xagga hablaha dee noqoto iyo nimaduuduna way fiican yihiin insha Allah sanadaha dambe waan rajaynaynaa inay ciyaarta xagga hore kasoo galaan insha Allah halkan ciyaar qurux badan baan u joognay waxaan aad u hambalyeynayaa presidentka federationka handball-ka oo ah nin aad u soo jeeda oo magaranaysa isku dayay sida football-ka in maashka Cali Sabiix ku ciyaarto Djibouti maana maashkiga kale Cali Sabiix lagu ciyaaro kookalbay kiba noogu jira anaga Cali Sabiix oo conseil regional ka sponsor u yahay rag iyo gabdho gabdhuhuna maanta play-off-kii bay ciyaarayaan waa wax qurux badan hadafkii horeeyeen ee conseil regional ku qaatayna waa wadnaa iyo regionkiina Cali Sabiix oo ah dhalinta inaan garab joogsano oo wixii aan la qaban karno oo ka dhan la qaban xagga gobolka dakhilna dhalinyaro ka socota xaafada toddobaad ee caasimadda Djibouti ayaa waxay gaareen magaalada xarun goboleedka ee dakhil si kulan saaxiibtinimo oo ciyaar ah ay ula dheelaan kooxda kubadda cagta ee gobolkaasi dakhil ee xagga dhalinyarada ee deegaanka magaalada xarun goboleedka ee dakhil ugu horeyn gudoonka maamul goboleedka gobolkaasi dakhil ayaa waxa uu magaalada xarun goboleedka dakhil ku soo dhaweeyay dhalinta ka socota xaafada toddobaad gaar ahaan xarunta horumarka bulsho ee quartier Saint-Amba xaafadaasi toddobaad intaas kadib garoonka kubadda cagta ee ku yaalla magaalada xarun goboleedka dakhil ayaa waxa ka qabsoomay ciyaarta saaxiibtinimo ee dhexmartay labadaas kooxood iyadoo loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka bulsho iyo sidoo kale dhalinyarada deegaankaasi ee xaafada toddobaad iyo sidoo kale magaalada xarun goboleedka dakhil waana barnaamij hore oo marinta dhalinyarada si la isku dhexgalo heer gobol iyo sidoo kale heer caasimadeed iyadoo kubadda cagtu ay isku soo dhaweynayso dhalinyarada lay taayon de mahad gaara siinaya in region de dikhil oo si fiican la isoo dhaweeyay waana maash laba maash oo walaala ah maanta waxaan xaggan aan u joogno aan u imanay inaan dikhil iyo Djibouti dhalinyarta walaalaha aan isbarno
ayaanu imanay hadafka inuu na waa sida de waxaan leeyahay ha noolaado dhalinyarta dalka ee Jabuuti ha noolaado madaxweynuhu ha noolaado qabanqaabiyaha iyo dadka u soo fikiraya ururada dawliga ahayn ee dalka ah in rajoonayada in ooliyaasha wixii societe civil oo dhan inay dalkooga u fiirsadaan maxaa kaa galayda dhaafaan wadani dalka u damqanayo waa inay noqdaan ayaan ku dhiirigelinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kadib geerida ku timid allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada reerka ee Jabuuti mudane ismaaciil saciid axmed qoyska ehelka iyo qaraabada oo marxuumku ka baxay ayaa waxaa tacsi tiiraan yeleh u diraya wakiilka Jabuuti ee somaliland mudane xuseen cumar kawaaliye oo qoyska ehelka iyo qaraabada marxuumku ka baxay samiri iibaan u rajeynaya waxaana marxuumka uu ka baryay eebaha wadale in jannooyinkiisa uu ka waraabiyo inaa lilaahi wina ilayhi raajicuun wararka qaaradda afrika ee sidoo kale kuwa dunida inteeda kalena dalka nigeria wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in 3 qof ay ku geeriyootay weerar in loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka qabsoo oo ka dhacay deegaanka borno ee waqooyi bari dalkaasi nigeria sidaasi ayaa waxaa xaqiijiyay ila wareedyo xagga amniga oo ka soo baxaya dalkaasi Nigeria waxaana intaas ay ku darayaan in halkaas ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof qaraxa si loo adeegsaday baabuur walxaha qaraxa laga soo buuxiyey dowladda dalkaasi Nigeria ayaa waxaa qaraxaas ay ku eedeeyaysaa ururka Boko Haram oo tan iyo sanadihii ugu dambeeyay qaraxyo baxalnimo ka fuliya qaar ka mid ah deegaanada waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria xukuumadda dalkaasi Nigeria ayaa waxay xaqiijinaysaa in la qaadi doono tallaabooyin loogu hortagayo qaraxyada kala duwan ee baxalnimo ee ururka Boko Haram ay ku lug leeyihiin sidoo kale wararka dibaddana hay'adda caafimaadka adduunka marka magaciga la soo gaabiyo loo yaqaano OMS ayaa waxay ugu yeedhay dalalka beesha caalamka in la xoojiyo fojignaanta loogu talagalay xakamaynta cudurka safmaarka ah ee COVID-19 hay'adda caafimaadka adduunku ayaa waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay in dardargelin ku aadan sidii loo heli lahaa dawo ka dhan ah cudurka COVID-19 taas oo si rasmi ah looga hortagi karo halista cudurka COVID-19 ama COVID-19 hay'adda caafimaadka adduunka OMS ayaa waxay xaqiijinaysaa in laga cabsi qabo sanadaha ee muddooyinka nagu soo foodlay ama bilaha nagu soo foodlay in ka badan 2 milyan oo qof calaamaha cudurkaasi ay gaari karto xilli dunidu qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale Mareykanka xilliyada qaboobaha iyo beega loo yaqaano la gudagali doono jawiga ayaa isbedelka cimilada ee xagga qaboobaha ayaa waxay dhalin kartaa sida ku dhigan warbixin ka soo baxday hay'adda caafimaadka adduunka inuu xoogaysto faafidda cudurka safmarka ay COVID-19 gees kale hay'adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 900,000 oo qof inay u dhinteen cudurkaasi COVID-19 tan iyo bilowgii cudurkaasi bishii December 2019 qodobadkaas ayaa u dambeeyay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray warka waxaan idin akhrinayay anigoo ah Nasir Mar qaybta fardhabaalaha waxaan soo jeedinayay oo soo tabinayay Sheekh Axmed Barxalle warkan walaamada intaan isku imanayno sidaas iyo nabadgelyo walaalayaal.